marka waxaan dhahnay nolosida bay qulqul ku noqon kartaa. Waxaan raacaynaa weli qaybta psychologygan raacaynaa, erayada english uu soo gelaya, lakin waxaan isku dayaynaa af soomaali markas ku sharax. Make your life easy, noloshaada ka dhig mid fudud, ha ka dhigin nolosha wax weyn oo caqabado badan ha ka dhigin. Maxaa yeele ogow inta aad nooshahay ee noloshan aad noolaanaysid ma ogid, waqti yar ayay nolosha noqonaysaa. Kaba soo qaadba lixdan sana haddii aad gaartay, 70 sanaad gaartay, 80 sanaad gaartay, ma qabays caafimaadkaadii, dhalinyarnimadaadii, quruxdaadii ma qabays. Soo marka ha isku mushkuleynin caqabadaha nolosha dareero ka dhig, sidaa bay nolosha dareero kugu noqonaysaa. Marka haddii waxaa la yiri waxaad qabanaysid, hoosha aad qabanaysid ay noqoto mid markaad aragtid ku xanuunsatid, aad neceb tahay, aad maxay ahayd markaad xoogaa ku fadhido ama shaqada aad qabato aad ka tegaysid, laba unbay mid tahay. Kow, in shaqadaasi ama hoosha aad qabanaysid aadan aqoon u lahayn oo cilmi iyo xirfad aadan u lahayn, ama in wax aad qabanaysid maxay ahayday ay yihiin wax aadan u bisleen. Marka nolosha ha ka dhigin wax adag, ka dhig qulqul, ka dhig. Hadda kaba soo qaadba habeenkii kugu horeysa cashirka aad soo gashay, qof walba habeenkii kugu horeysa cashirka uu soo galay ee macalin Faisal cashirka uu furay, qof fahmi kara way yarad habeenkii kugu horeysa. Waxaa leedahay okay, waxaan laga sheekeynay xarfahan Ingiliishka, ana meesha inaan Ingiliish garta barta maan u imaaday, mise waxaan u imaaday inaan psychology barto. Macnaha waxay kugu noqonaysaa wax adag, laakiin ka waran habeenkii labaad, ka waran habeenkii saddexaad, habeenkii afraad toosa ula qabsanaysaa, caadi ayay kuu noqonaysaa. Marka nolosha waa sidaa, haddii aad aragtid wax ma garanaysaa ku dhiba, markaad aragtid kugu adag, weli waxaa kuu dhiman dhexgalkeeda iyo barashadeeda iyo la qabsigeeda kuu dhiman. Nolosha waa in wax kasta, caqabad kasta, ama maxay ahayd carqalad kasta kusoo wajahdo, in aad wajihi kartidaa lagaa rabaa. Markaad aragtid waxaan inay kugu adag yihiin, isku day inaad baratid, inaad la qabsatid. Haddii nolosha sidoo kale ay hoos u dhacdo, waxay noqonaysaa wixii waad ku caajisaysaa, boorna kugu noqonaysaa. Waayo haddii cashirkan lagugu soo celceliyo, lagugu soo celceliyo, lagugu soo celceliyo, cashirka aad si fiican u barata habeenka dambadana lagugu soo celiyo, kii aad barata habeen boorinu noqonaya. Marka sheedeli ay dhahno rojig, sheedeli noqonaa. Marka nolosha inay sheedeli noqoto ma aha, ay noqoto boorin ma aha, ay noqoto wax caajisa ma aha, sidoo kale nolosha wax adag inay noqoto ma aha. Soo marka waxa adag ee dhagaxa ah iyo waxa jilacsan ee kaa dhigaayo booran kaa dhigaayo waxa u dhexeeya liquid, dareero ayaa u dhexeeya. Soo nolosha waa inay kuu sahlanaataa oo dareero aad ka dhigtaa. Xagee baad kaga dhigi kartaa? Maskaxdaada ayaad u sheegaysaa sababta maskaxdaada qaybta wax keedisa. Hadda waxa aad ka dhigta ayay noqonaysaa. Haddii aad tiraahdid waxaan way igu adag yihiin, way kugu adkaanayaan. Haddii aad tiraahdid waxaan boorin ayay igu yihiin, waa ku caajisaa, boorin aad ku noqonaysaa. Laakiin dareero ka dhig, markastaba aamin waxaan inay tahay wax aad samayn kartid, aad qaban kartid, ee aan kugu adkeen, ee u baahan barasho, waqtina aad gelisid. Ka dhig, waa dareero ama sahlan, ka dhig nolosha. Sidoo kale waxaa lagu dhahay set your life clear goals. Nolosha waxaad u samaysaa hadafyo cadcad u samee, hadafyo cadcad muuqdo ee aad taqaana u samee. Waayo hadda kasoo qaadba cashirkaana soo gasheen, cashirka macalin Faisal soo gasheen, haddii aad cashirkan baratid laakiin waxa aad baratid aadan qorsho iyo gool iyo yool u samaynin, micna makuu samaynaysa, waa ilaabaysaa. Soo marka nolosha waa muhiim inuu qofka qorsho u sameeyaa. Qorshahaas muxuu noqon karaa? Qaybta dambe ayaan ku baran doonaa. Laakiin haddii nolosha aysan lahayn hadaf iyo qorsho ay raacdo, wax kasta waxay ku noqonayaan ama waxay kugu noqonayaan adeeg, ama waxay kugu noqonayaan maxay ahayd boring, waxay kugu adkaanayaan, waad ka niyadjabaysaa, waa isdhiibaysaa, ama wixii boring ay kugu noqonayaan waa ka tegaysaa. Labadaas u dhexayso haddii aadan gool lahayn. Soo darteed waa muhiim inaad noloshaada u samaysid goolal cadcad ama hadafyo cadcad ee la qeexi karo, ee la arki karo, ee qofka aad u sharaxayso noloshaada iyo waxaad noloshaad ka leedahay, marka aad u sharaxdo markiiba u dareemi karo oo ah wax cad. Sababta qofka hadduusan nolosha jadwal lahayn, nolosha adaysan jadwal lahayn, waxaa lagu tilmaamaa ama la yiraahdaa waxa ay la mid tahay habeen aan maalin lahayn. Ka waran hadduu habeenkuu galo, habeen kasta habeen ay tahay, maalin aad lahayn,
qorax aadan arkaynin, waagu uusan kuu baryaynin, every 24 saaxiibeen aad ku jirtid, nolosha way adkaanaysaa soo maha. Haddii noloshaada jadwal iyo qorsho aysan lahayn, goolal cadcad aysan lahayn, waxaa tahay ama aad ku jirtaa nolol habeen aan maalin lahayn. Isku day marka noloshaada inaad u samaysid habeen iyo maalin labadaba. Markaad qorshaha u samaysid, saacad kasta qorsho ayay kaaga baxaysaa, waqti kasta qorsho ayuu kaaga baxayaa. Qodobka saddexaad waxaa lagu yiri use your oceans. Oceans ardayda hore nala socota cashirkaas waa soo qaadanay, sida Shukri oo kale iyo Zeynab iyo gabdhaha gadaal nooga soo biiray, laakiin cashirka kumay soo gaarin. Laakiin insha allah waxaad ku noqotaan cashirada duuban oceans. Macalin Faisal soo sharaxay oceans maxaa lahaa ereyadana lasoo kooba oceans laisku dhahaa openness, cashirada aan soo qaadanay kamid ahayd, and consciousness, cashirada aan soo qaadanay kamid ahayd, extroversions, cashirada aan soo qaadanay kamid ahayd, agreeable, cashirada aan soo qaadanay kamid ahayd, neurotestims, cashirada aan soo qaadanay kamid ahayd. Haddii marka cashiradaas aad dib ugu noqotid, waxaad arkaysaa nolosha in ay ka kooban tahay inta. Marka cashirada aan qaadanayno hadda macalin Faisal unsinayo dhan waxay ka kooban yihiin oceanskaas. Qaybta koowaadan oo dhamaatay, qaybta labaadan bilownay ee ardayda kale hadda la qabsadeen. Marka haddii marka noloshaada aad u samaysid ama aad ku dhaqantid cashirada aad soo qaadatay ee oceanska ahaa, aad ku dhaqanta aad u samaysid noloshaada, waa hubaal goolashaadana waad saxaysaa, noloshaadana waxay noqonaysaa liquid, qulqulay noqone. Culays dhan ma dareemaysid, maalintaada waxay noqonaysaa maalin farxad ah. Dadka aad la nooshahay waxaad kusoo kordhinaysaa farxad, jaceyl, horumar, wanaag. Dadka marka ay ku arkaan qof kasta oo ku yaqaana, markuu ku arka wuu kugu farxaya. Maxaa yeele murugo dhan ma lihid, stress ma lihid, nolosha qulqulay kugu soconaysa. Soo marka nolosha qulqulka inaad gaartid waxay u baahan tahay dadaal badan, u baahan tahay. Laakiin hadda ardaydiinan koorska qaadanaya wadadeeda waad haysaan, kaliya waxaa laidinka rabaa inaad adkaysaan ee aad joogtaysaan baa laidinka rabaa. So waa muhiim haddii aad cashirkan ocean qaadanin, qolka ayuu ku jiraa, uu diyaarsan yahay, inta qaybood uu ka kooban yahay, ugu horeysa openness, consciousness, and extroversion, agreeable, cashir kasta labeena qaadan, dib usoo daawada inshaallah.